kulamo xal loogu raadinayo saameynta ka dhalatay xayiraadda uli saaran magaalada Kismaayo ayaa waxay ka socdeen magaaladaas. Kulamadaas ayaa waxaa yeelanaya qeybaha bulshada, wasiir ka tirsan xukuumadda Jubbaland, iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi. Waxaa weli xayiran dhaqdhaqaaqii dhanka duulimaadyada ee magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso sii socoshada xayiraadda saaran magaalada Kismaayo. Waxaa gabi ahaanba joogsaday adeegyadii bulshada ee magaalada, halka kuwa kale ee daruuriga ah ay yihiin gabaabsi. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa iyaguna weli ku madax adeegaya hoggaansame la-aanta dalabka dowladda ee ku aadan waxba kama jiraanka ay ka soo qaaday doorashadii lagu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wacgaradka Jubbaland ayaa ku cadaadinaya maamulka Jubbaland in ugu yaraan xal laga gaaro culayska ka dhashay xayiraadda saaran magaalada Kismaayo, iyadoo qeybaha bulshada ee magaaladaasi ay dalbanayaan in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo magaalada, maadaama wax ku dhow toddobaad aanay wax diyaarad ah ka degin magaalada Kismaayo, taasoo adkaysay nolosha bulsho badan oo ku nool magaaladaasi. Si gaar ah waxay nolosha saameyn ugu yeelatay dhinacyada caafimaadka, adeegyada bulshada sida waxbarashada, iyo sidoo kale suuqyadii ku yaalla magaalada Kismaayo oo adeegyo qaar looga qaadi jiray magaalada Muqdisho, halka dadka bukaanada ah ee xaaladooda wax looga qaban waayey gudaha magaalada caafimaad ka baxsan Kismaayo loo qaadi jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa dalabyo kala duwan oo ku aadan in xayiraadda ay ka qaado Kismaayo loo jeedinaya, inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn jawaab muuqata oo wax looga qabanaya arrintaasi. Dhinacooda maamulka Jubbaland ayaa iyaguna ku adkaysanaya diidmada dalabka dowladda ee ku aadan in gabi ahaanba waxba kama jiraan laga soo qaado natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulamada oo mararka qaar galaya madaxtooyada maamulka Jubbaland wixii ka soo kordhaa warkeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa koox hubaysan oo maanta suuqa bakaraha ee magaalada Muqdisho dil ugu geystay haweeneyda ahayd Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya. Wararka naga soo gaaraya suuqa bakaraha ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan halkaas ay ku dileen haweeneyda ahayd oo muddo dheer goob ganacsi oo shaha lagu iibiyo ku lahayd wadada labaad ee suuqa bakaraha, gaar ahaan agagaarka hoteelka Shaamow. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, haweeneyda ayaa waxaa toogtay kooxo hubaysan, waxaana dilka kadib goobta ka baxsaday kooxihii dilka geystay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta, waxaana halkaas ay ka sameeyeen howlgallo, iyadoo la sheegay in koox dhalinyaro ah ay ku soo qabqabteen. Qaar ka mid a ehelada haweeneyda la dilay ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen in lagu magacaabi jiray Xadiyo, isla markaana subax hore ay ka shaqeyn jirtay nadaafadda madaxtooyada qaranka, halkaas oo ay ka howlgelaysay tan iyo xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa la sheegay in gelinka dambe ay maqaayad ku lahayd halkaas, iyadoona caan ka ahayd suuqa labaad, suuqa weyn ee bakaaraha, gaar ahaan wadada labaad ee suuqa bakaaraha si weynna halkaasi looga yaqaanay. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dilka loo geystay haweeneydan, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya wax faahfaahin aana weli kama bixin cidda ay ku soo qabteen howlgallada ay ka sameeyeen halkaasi dilka kadib. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dalka aan waaga hananay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka goboleedyada gaar ahaan Jubbaland uu ka codsanayo inay dhameeyaan khilaafka maadaama uu dhibaato ku yahay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Jabuuti ay ka qaadan doonto door muuqda sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka iyo khilaafka Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka xun tahay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland, loona baahan yahay tanaasul laba dhinac ay sameeyaan.
waxaan arkaynaa in iyadoonan muuqanin haddana aan intii taalkii ah annaga oo taageerayna wixii dadweynaha soomaaliyeed uu doortay ee dad iyo sisteemba ah inaan garab istaaganahay inaan tusno oo taa ugu dambaysa aimika dowlad goboleedka galmudug heshiiskii u horreeyey ee la isku keenaba yani ahl sunna waljamaaca iyo gruubkii kale ee dowladda xaggeenuu ku dhacay jabuuti buu ku dhacay jabuuti waa ku heshiisiinay yani madaxweynaha xaaf iyo ahl sunna waljamaaca is-afgarad iyo isku tanaadul waan rajeynaynaa inaan la gaaro annagu quusta ma maqano. Dowladda Jabuuti ayaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka waxay dadaal badan ku bixisay dib u soo kabashada Soomaaliya iyadoo dalkaasi lagu qabtay shirar dib u heshiisiin ah laguna soo dhisay dowlado dhowr ah. waxaan idin kala gelinayaa hordhac warkaan kugu sheegay in cidda baaqa dirtay uu yahay madaxweynaha Jubbaland oo madaxweynaha dowladda Jabuuti oo ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayaan sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa adeegyadii boostada. Wax maxamed ayaa faahfaahinaysa. wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada injineer cabdi canshuur xasan ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada turkiga inay gacan ka geystaan sidii loo soo nooleyn lahaa boostada dalkeenna oo gebi ahaanba burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. wasiirka oo magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula kulmay gudoomiyaha kolaha maamulka ee midowga boostada adduunka ahna gudoomiyaha boostada turkiga ayaa ugu horreyn uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hiil iyo hooba leh ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. tan iyo markii 2019-kii uu dalkeenna yimid madaxweynaha xilligan xilka haya ee dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan. wasiirka ayaa sheegay in waayo aragnimada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan waxqabadka ay ku dhiirigelisay inay codsigaasi usoo gudbiyaan, isagoo intaasi ku daray inuu rajeynayo in boostada Turkiga wax kala qabato sidii loo soo nooleyn lahaa adeegaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka, gaar ahaan waxyaabaha dalka ka soo dhoofiya. gudoomiyaha boostada Turkiga ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya kala shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa boosto casri ah oo ka faa'iideysata waayo aragnimada iyo xiriirka diyaaradaha Turkiga ay la leedahay adduunka. si looga miro dhaliyo arrimahani waxay labada wafdi magacaabeen guddi farsamo oo ka soo shaqeeya sidii iskaashi buuxa uu u dhex mari lahaa labada boosto. waxaan ku guuleysanay inaan ku soo noqono masraxa UBU ee nagala qaado cunaqabateynta isla markaana aan caddayno markii ugu horreysay burburka kadib, laakiin in boostada dibadda loo diro waa howl aad iyo aad u culus oo u baahan qalab, aqoon iyo isku xirnaan adduunka ah, kuwaas oo aan looga maarmin walaalaha Turkiga inay naga caawiyaan, ayuu yiri wasiir canshuur oo intaasi ku daray inay xoogga saarayaan sidii adeegan loo soo celin lahaa. isgaarsiinta kadib, boostadu waxay noo tahay mudnaanta labaad, waayo waa fududeeyaha ganacsiga internetka, fududeynta adeegyada maaliyadda, iyo in dadweynaha loo soo dhaweeyo adeegyada dowladda. waxaan doonaynaa inaan dhisno boosto casri ah oo adduunka kala qabsata meesha uu haatan maraayo, ayuu hadalkiisa ku sii gabagabeeyey wasiirka. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay xariga ka jiray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington D C ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe dib loogu soo celinayo dhismayaashii safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Canada, Britain iyo sidoo kale Koonfur Afrika. madaxweynaha oo sheegay in lacagta ku baxday dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Washington ay tahay mid ka timid shacabka Soomaaliyeed oo canshuur ay bixiyeen lagu iibiyey, ayaa dhanka kale sheegay in qorshaha dib loogu soo celinayo xarumaha safaaradaha kale ee wadamada Canada, Britain iyo Koonfur Afrika
ay tahay mid kharashaadkeeda ay bixin doonaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed gudi iyo dibadba meel kasta ay joogaan ay noqdaan kuwo isku filan oo dib u soo celiya xarumaha ay safaaradihii ay ku lahaayeen dalalka dibadda. Dhulalkii burburay oo dhan safaaradaheennii bacdamaa burbur ugu dhacay iyo dhibaato safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baa safaaradan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno oo meeshii aan shalay adduun kaga jirnay aan kaga jirno, safaarado cusubna iibino ee kow ka tahay London iyo South Africa iyo ilaahay hadduu noo sahlo Canada hadduu ilaahay yiraahdo. Dhaqaalahan haysanno dhaqaalo badan maaha, dal fakhri aan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto, maxaa la yiraahdaa canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeena diyaasbaraha oo dibadaha jooga naftigooda aysan gaalo soo fiirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa kaasi. Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho. Doorasho dib uga dhacday waqtigii la filayay ayaa maanta waxaa safaf dhaadheer ugu jira dadka reer Afghanistan, iyaga oo codeynaya doorashadan. Ayaa horey waxaa la filayay inay uga dhacdo waddankaasi shacabka Afghanistan, ayaa waxaa doorashadooda dib u dhacooda la sheegay inay saameyn ku yeelatay fadqalado ka dhacay waddanka Afghanistan. Walaha doorashada madaxweynaha ayaa waxaa carqaladeeyay weeraradii ay dadka badani ku dhinteen maalmo un kadib markii madaxweyne Trump ku dhawaaqay wadaxaajoodkii nabadda ee Taalibaan iyo Mareykanka u dhexeeyay fashilmay. Natiijada rasmiga ah ee doorashada maanta ay codeynayaan shacabka ayaa si dhaqso ah loo shaacin doonin, waxayse dad badani qabaan in arrintaasi sababi karto qallaaso siyaasadeed oo horle, maadaama dimuqraadiyadda Afghanistan ay tahay mid dheelinaysa. 10 kun oo ciidamada nabadgelyada ah ayaa la dhigay goobaha codbixinta, iyadoo ururka Taalibaan ay wacad ku mareen in ay weerar ku ekeyn doonaan goobaha codbixinta. Doorashadan oo 2 goor oo hore dib loo dhigay ayaa ku soo beegmaysa iyada oo bishii hore ay fashilmeen wadahadallo nabadeed oo ay lahaayeen Mareykanka iyo Taalibaan.